waxaan sameynay cilmi baaris ku saabsan khatarta dumarka soomaalida ay ugu jiraan cudurka sokorta. Marka cilmi baarista saddex qaybood baan u kala qaadnay. Qaybi waxay ahayd inaan fiirino khatarta ay dumarka ugu jiraan cudurka sokorta, qaybina waxay ahayd inaan fiirino aqoonta ay u leeyihiin cudurka sonkorta iyo isticmaalka ay isticmaalaan facilitieska loogu talagalay ka hortaga cudurkan. Qaybta saddexaadna waxay ahayd aqoonta ay u leeyihiin health service-ka waddankan. Health service-ka waddankan waa complex, aad buu adag yahay. Dadka Norwegian-ga ee waddanka u dhashay ayuu ku adag yahay in ay ogaadaan waxa ay xaq u leeyihiin iyo serfisyada ay isticmaalayaan si ay isaga difaacaan cudurada. Dadka soo galootigaana macnaha aqoonta uu u leeyahay aad bay u leedataa. Taasina marka taas ayaa waxay nagu keentay inaan fiirino marka aqoonta ay u leeyihiin horta systemka caafimaadka waddankaana qaabka uu organize gareysan yahay. Cilmi baarista waxaa ka qayb galay 302 dumar ah oo Soomaali ah oo da-doodu ay 25 ka weyn tahay. Marka waxaanu cabiray factories tiro badan oo ay ka mid tahay mataqaanaa miisaanka qofka, dherarka qofka ama oo la isku yiraahdo BMI-ga, waxaanu cabirnay visceral fatiska ama baruurta qofka ka saaran lixda, waxaanu dadka weydiinay in qofku faamiligiisa ay qabaan cudurkan. Waxyaabo badan oo lagu cabiro khatarta cudurka ayaanu ka ururinay oo aanu ka weydiinay dadka. Waxaa noo soo baxday marka in 41% dumarka Soomaalida ee ku nool Oslo iyo agagaarkeeda ay khatar ugu jiraan inuu ku dhaco cudurka sokortu 10 sano ee soo socda. Arrinkaasi marka waa arrin abuuraya khatar weyn. Waxyaabaha keenayana waxaa ka mid ah oo ugu khatarta badan dadkii oo aan jimicsi aadeyn, cuntadii oo ah cuntadii waddankeena aynu ku isticmaali jiray ee hilibkii, saliidii tirada badnayd iyo sonkorta badan oo ay dadku qaadanayaan. Marka taasi waxay keentay dadkii inay cayilaan, khaasatan qofkii isagoo aan cayil saasi uusan ka muuqan ayaa waxaa saa'id ah visceral fatiska ama baruurta qofka ka saaran dhexda. Baruurtaasi marka waxay keenaysaa, waxay dhiiqinaysaa kimikaalis. Kimikaaliskaas ayaa wuxuu sameynayaa khalkhal gelinayaa metabolismkii qofkii, qaabkii cuntadu jirka ay u gelaysay. Taasina waxay marka dambe keenaysaa qofkii inuu ku dhaco cudurka sokorta. Marka fatiska dhexda ayaa aad ugu badan 85% dumarka Soomaalida ee aanu cabirnay, macnaha xaddhaaf ayuu ahaa fatiska ama baruurta ka saaran dhinaca dhexda, waana baruurta ugu khatarta badan. Waxaanu fiirinay dadku in ay isticmaalaan facilities-ka loogu talagalay ee ka hortaga sida gym-ka, sida mataqaanaa baaga lagu ordo oo kale. Inta badan dumarka Soomaalidu ma isticmaalaan. In fact-i sida ay dumarku noo sheegeenna waxa weeye facilities-kaasi ma aha facility ku habboon iyaga dhaqankooda. Waad si garan kartaa dumar Islaama oo dhar dheer gashan in aysan dhaqankooda ahayn inay ku ordaan jidadka oo ay ku aalamiteeyaan sida dumarka kale oo kale. Jiimamkii waa jiimam intooda badan rag iyo dumar ku ay wada aalamiteynayaan. Taasina dumarkii waxay sheegeen in aysan dhaqankooda ahayn inay raggii la aalamiteeyaan. Facilities badan oo loogu talagalay dumarka keliya inay ku aalamiteeyaan waddanku ma laha sida ay dumarku noo sheegeen. Kadib markii aan anagu aan fiirinay ama aan weydiinay qolyaha preventive care ka shaqeeya waddankan, waxay noo sheegeen facilities-kaas inay hadda jiraan laakiin aysan badnayn. Marka waxaanu ku talinay oo kula talinay dowladda in dumarka Soomaalida maadaama dhaqankoodu uu ka duwan yahay dhaqanka mataqaanaa dadka Norwegian-ga oo waxyaabo badan oo xadidaya ay jiraan, ayna ku badan yihiin waddankan dumarka Islaamka ah, in loo siyaadiyo facilities-kaas si ay ugu aalamiteeyaan. Laakiin midda kale oo inaga ina ka maqan oo dumarkii Soomaalida ka maqan baa waxay tahay,
معها قفكو مركو جمع سنة إنو قادو جيم كريا لكن قفكو هادي وحوق صعدو أو مارن تيبا صعدو حال ساعة وقالي أو حوق صعونا يو تاسي وحي ولمن معناها وحي قفكي كيني ساعة إنو جمع سي سمعي ونهي سي كعي ودالي سير كلاشب كيسي لوكو سيادي عافمات قفكو سيادي نسا مركا دمر كسوة معرضة هي ما استعمالان بريفنتيفكي عنتو دي وعنتو جانكي اه او عنتو دي منتقانا اي ودنك يكونو جريانا او نعونا قدار بغن عايل كودي وبدن يهي مركا دي سرعة عدا صدح لاس عنتو دي وخدن قفكي او سيدنتري لايف ستايل منتقانا بيهيفير كيسكو يهي اسكفر ليو عان جمال سنين ايو قفكي او oo ayilan intaas haday israacdo qofkaasi diabetes inuu ku dhacdo macnaha way badan tahay chance uu ay keenaysa taas marka cudurkan soo kartuna waa cudur metabolic disorder ah hadii qofka uu ku dhaco qofku wuu la noolaanayaa dhibaato badan uu keenayaa waa cudur chronic ah waa cudur keena waxyaabo badan oo indhala aan buu keenayaa jirkii oo la gooyuu keenayaa lugtii ama la gooyuu ama gacantii oo la gooyuu keenayaa qofkii oo adiga disable ahaad uu keenayaa oo aan ahayn qof caadi oo caafimaad qaba cudur daawolena ma aha oo la daaweyn karo oo qofku uu ka caafimaadayo oo ku macnaha daawadiisii ay jirto laakiin waa cudur laga hortagi karo marka ka hortagu waa daawada kaliya ee cudurkaasi uu leeyahay that is why aan anagu macnaha focuska aan u saarnaa in cudurkaas dadku ay og yihiin oo ay ku baraarugsan yihiin in mataqaana ay cudurkaas iska difaacaan inta uu ku dhacin marka qofka hadduu ku dhaco qofkii disable buu noqonayaa cudurkii markaan iraahno marka boqolkiiba 41 dumarka Soomaalida ah waxay khatar ugu jiraan in cudurkaas ay ku dhaco 10 sano ee soo socota arrinkaasi waa arrin macnaha dumarka Soomaaliyeedna khatar weyn ku ah bulshadeena oo dhan khatar weyn ku ah marka waxa la doonayaa dadku dumarku in ay cuntadii hooyadu family-ga oo dhan influence ay ku leedahay hadii hooyadu ay macnaha ay adopt gareyso unhealthy lifestyle ama ay cunto junk ah oo aan caafimaadka u wanaagsaneyn family-ga intii si kale oo dhan waxay cunaysaa cuntadaas marka hooyada ayaa waxay tahay furaha family-gaas inuu noqdo dad caafimaad qaba mustaqbalkooda iyo inay noqdaan dad wada jiran oo wada disaybala mustaqbalka hooyada marka waxaa la doonayaa inay lifestyle-keeda iyadu ay hagaajiso ay family-gii u horseedo in family-gu ay cunaan cunto healthy ah inay hooyadu jimicsato oo ay ka taxadirto caafimaadkeeda ay ka taxadirto mataqaanaa miisaankeeda ay ka taxadirto fatiska dhexda ka saaran oo ay jimicsi badan sameyso si ay ilmaheedu ugu noqoto macnaha role ay ugu noqoto example oo ay ilmaheedina u qabatimaan waxaa la ogaaday hooyada cayilan in ilmaheeduna mustaqbalka ay noqdaan kuwa cayilan sababtoo ah ilmuhu waxay ku barbaarayaan lifestyle-ka noocaas waxaa la doonayaa marka dadkii inay jimicsadaan waxaa la doonayaa dadkii in ay cuntadii iska hagaajiyaan oo ay cunaan cunto khudaar badan ay cunaan iska yareeyaan sonkorta iska yareeyaan mataqaanaa hilibkan iyo saliidan tirada badan waxaa la doonayaa dadku inay isbitaalka tagaan oo iska kontroolaan qofka weyn uu iska kontroolo cholesterol-ka mataqaanaa ku jira dhiiggiisa inuu iska kontroolo blood pressure-ka inay iska kontroolaan sonkorta sababtoo ah haddii qofku ogaado waxaa jira marxalad qofku uusan gaarsiisnayn inay ku dhacdo cudurka sonkortu laakiin la ogaanayo in cudurkaana kusoo socdo waxaa la dhahaa pre-diabetes marka qofku markuu uu sameeyo inuu iska soo cabiro uu dhakhtarka tago uu check up uu soo sameeyo waqti hore ayuu ogaanayaa in cudurkaana kusoo socdo iyo inuu kusoo socdo taasi waxay keenaysaa marka hadii la ogaado cudurkaani inuu kusoo socdo ama uu khatar ugu jiro inuu qaato talooyinka dhakhtarku uu siiyo oo uu la tacaalo caafimaadkiisa hadii laakiin qofku uusan dhakhtar tagin iska cayiro guriga iska joogo in fact dad badan oo aan cayileen ayaa waxaa ku dhaca sukar cudurkaana cudur adag waaye oo aan la garanayn waxa sida rasmiga ah u keeno laakiin waxaa la garanayaa waxyaabaha
وفق أفضل ذي نقوله واحد ترى وح أفضل ذي نيا وحياه أفضل ذي نيا قفكم وكل عذرك وأي كم تعي معناها أي كم تعي سيدا من تدا عشية جاي وكله شو مثلا أنت أي كم تعي ميسان كقفك أسيا لا أي كم تعي لكن ضد عيلن أو ولي قد سكرت لي قد أي سكرك أنا ويتران ضد عاتة oo iyagoo caata ah waxa la dhaa lean diabetes iyagoo caata ah cudurka sokorta uu ku dhacaana way jirtaa marka arrimahaas laakiin qaab hadda ay uga hadleen dadka scientist-yaasha ah ma jirto waa waxyaabo iska adag oo aan wali wax laga ogaan wayo marka inagu waxaynu qofka caatada ah iyo qofka cayilan qof waliba muhiim ayay u tahay inuu jimicsado muhiim ayay u tahay inuu cuntada iska kontrolo مهم أي أطاي إنه ميسان كيسو كنترول مهم أي أطاي إنه لقطر كتب. إنت عايزن كنترول يا عمر كده مركز سومريد وأنا ما عايزن تيجي.